wasaaradda caafimaadka Soomaaliya saacad gudaheed ayay laba war oo kala duwan ay la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed taasoo ku aadanayd xogta cudurka corona iyo dadka u dhintay saacadihii la soo dhaafay qoraal lagu faafiyay barta gaarka ah ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa duhurnimadii maanta lagu sheegay in 9 qof ay ugu dhinteen cisbitaalka Martini 24 saac ee u dambeysay hase ahaatee wasiirka caafimaadka dalka Fawziya Abikar Nuur ayaa shirkii jaraa'id oo ay gelinkii dambe maanta ku qabatay magaalada Muqdisho waxay sheegtay in 44 qof oo kiisas cusub ah laga helay gudaha dalka saacadihii la soo dhaafay kadib baaritaanka la mariyay 35 ka mid ah waa rag halka 9 kalena ay dumar yihiin wasiir Fawziya waxay shaaca ka dhigtay in dadka u dhintay cudurka saacadihii u dambeeyay ay 3 qof gaarayaan taasoo 23kii hore marka lagu daro ay gaarayso guud ahaan Soomaaliya dadka cudurka COVID-19 u dhintay 26 kiis. Waxa soo kordhay 44 xaaladood oo COVID positive ah wadankeena. Waxa lab ah 35, waxa 9. Konton ishan boqolleyba ka mid ah dadka laga helay da'dooda waxay u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 30 sano. Halka 30 iyo 300kiiba ay jiraan 40 ilaa iyo 19 sano. 40 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, 4 xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaareysaa isugu tagaysaa 408. 3 qof ayaa u dhimatay tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26, Allah u naxariistay. 4 qof ayaa ka bogsaday, tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14. Waa hadalla lid isku ah wasaaradda caafimaadkana ka soo kala baxay saacad gudaheed waxaana wasiirka caafimaadka Soomaaliya sidoo kale ay fariin wacyigelin u dirtay bulshada Soomaaliyeed si ay kaga nabad galaan cashiga COVID-19. Waxaan ku talinaynaa mar walba in laga taxadaro, in la xakameeyo cudurka, la kala dhowrsado meelaha ciriiriga aan la tagin, faraha la dhaqdo, dadka waayeelada xanuunada raaga qaba si ilgaar ah loo xanaaneeyo, meel gooni lagu xanaaneeyo aanan loo u dhowaanin dadka jira. Qofkii calaamadaha iska hela inuu soo wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan in ay wacdaan si tala loo siiyo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid dadkeedu ay weli rumaysan laayihiin cudurkan iyo weliba jiritaankiisa. Haddana maalin walba 400 qof iyo ka badan ayaa dowladdu ay ku dhawaaqaysaa, taasoo hadda tirada guud ee cudurka dadka uu ku dhacay gudaha Soomaaliya lana ildaran ay gaarayaan 480 qof. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda u fulinayaan qodobadii ka soo baxay guddiga ka hortaga caabuqa corona ee dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Abwaan Cabdisamed Yuusuf Maxamed, duqa degmada Boosaaso Dr. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, iyo taliye qaybeedka gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed waxaanay kulan dheer la yeesheen dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, waxaana shirkaasi lagu kala qaatay waajibaadka shaqo ee la xidhiidha ka hortagga caabuqa corona iyo dhinaca amniga labadaba. Markii shirkaasi dhammaaday, waxay gudoomiyaha gobolka ka degmada iyo taliyaha booliisku si wada jir u qabteen shir jaraa'id oo ay ku muujinayeen qodobada guddigaasi ka soo baxay, waxaana akhriyay gudoomiyaha gobolka Abwaan Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Halkan waxaa fadhiya guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Waxaan rabnaa inaan tacsi u dirno gudoomiyihii gobolka Nugaal, saaxiibkeen marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo xalay si arxan darro ah loogu qarxiyay magaalada Garoowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Runtii aad baan uga tacsiyeynaynaa waxaan lanala sameeyey imanahayna kasii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wuxuu ahaa runtii dhacda xanuun badan oo fal argagixiso ah. Ilaah idinka waxaan rajaynaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka tegeynaa samir iyo iimaan ka siiyo marxuumka maantaba asqaran loogu sameeyey magaalada Garoowe. Intaa kadib waxaanu faraynaa magaalooyinka gobolka Bari ee waaweyn ee basasku ka dhex shaqeeyaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Boosaaso, in la joojiyey basas ka dhex shaqeyn jiray 1 Abriil, aynu ku talagalaan xilligaas laga bilaabo ilaa 15 Abriil bas ka dhex shaqeyn kara magaalada dhexdeeda ma jiro, taasoo la diidan yahay dadka faraha badan ee baska dhexdiisa isugu tegaya
si aan dhibaato halka uga iman. Waxaan ku adkaynaynaa dadka basaska ka shaqaysta ama ku shaqaysta in la joojiyey basaskii ka dhex shaqayn jiray magaalooyinka waaweyn oo dhan, laga bilaabo 1 April 6 maqrabnimo maalinnimada laga bilaabo. Waxaa lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn Bandow dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Bari, magaalooyinkiisa kala duwan, in dadku ay ku ekaadaan guryahooda laga bilaabo 6 maqrabnimo ilaa 5 subaxnimo 1 April. Arrintaas waxay socon doontaa 15 casho 15 April. Laamaha ammaanku cidda ay qabtaan oo awaamirtaas dowladda ka soo baxay khilaafta, tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa. Sababaha arrimaha loo samayn doonana waxa weeye sidii dadka badbaadadoodu ay ku jidho waayo. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ummadda badbaadadeeda. Marka si dadka loo badbaadiyo, amnigana loo sugo, shaqooyin amni dowladdu ay qabsan doontana waa jiraan. Arrinta coronaviruska lagaga hortagayana waa jidhaa. Si taas loo sameeyo, dadku waa inay awaamir dowladdu u hoggaansamaan. Qodobkaas waxaan hoteelada waaweyn iyo makhaayadaha kulli u sheegaynaa in amarkaas uu dhaqan geli doono 1 April, ayna tahay Bandow wax shaqaana aysan dhici doonin laga bilaabo 6 maqrabnimo ilaa iyo 5 galabnimo haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxaanu amraynaa laamaha kala duwan ee degmooyinka xeebaha ku teedsan laga bilaabo Boosaaso in aan laga soo dayi karin gaadiidka kalluumaysiga xeebaha yimaada ajnabigu aysan bannaanka u soo dayi karin. Waxaan u soo jeedinaynaa ganacsatada iyo culimada qaybaha kala duwan ee gobolka Bari inay sanduuqa ka soo qayb qaataan akoonadiisana mardhow ee guddiga sare ay soo gudbin doonaan haddii Ilaahay. Sidoo kaleeto sidaad la socotaan waxaa fasax ku jira iskuulladii, dugsi qur-aanadii iyo meelihii kale laysugu imaan jiray. Meelaha laysugu yimaado oo la xadiday maalinkii habeenkii iyadu waaba Bandow laga bilaabo 1 April, dadku inay kala fogaadaan goobahana ay xadidan yihiin dadka isugu imanaya. Maadaama tahay Boosaaso xaruntii ganacsiga, waxaanu ganacsatada ugu baaqaynaa inay fuliyaan go-aanka ka soo baxay dowladda, iyadoo aad la socotaan in dowladda madaxweynuhu guddiga uu hogaaminayay ay go-aan uu ku qaatay madaxweynuhu cashuurtii bilaaban lahayd 1 April ee sales taxiga 1 April bilaaban lahayd in madaxweynuhu hakiyey, iyadoo ummadda loo naxariisanayo inaan aysan sicir barar ku keenin maadaama xilli adag lagu jiro. Waxaanu leenahay waa inaad u naxariisataan ciddii lagu ogaado inay qiimaha kordhisana tallaabada ku habboon baan ka qaadi doonaa haddii lahayd. Waxaan dadweynaha gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaalada ugu dadka badan gobollada Puntland, u soo jeedinaynaa inay laamaha ammaanka ee ka shaqaynaya amniga inay gacan ku siiyaan ammaanka. Yacni waa jugjug meeshaas joog bay noqonaysaa. Marka shacabku waa inay ku garab siiyaan ciidamada kala duwan ee gaaf wareegaya magaalooyinka Puntland. Dhammaan ciidamada Puntland oo dhan waxaa loo soo jahay inay magaalooyinka dhex shaqeeyaan ammaanka sugaan. Sidoo kale ciidamada iyo laamaha kala duwan ee caafimaadka iyo heeganka guud ee dowladdu gashay loola shaqeyn lahaa. Waxaanu samayn doonaa, kontaroli doonaa dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka ka yimaada Itoobiya oromada. Waanu hakin doonaa si baaritaan loogu sameeyo isu socodka gaadiidka gobollada isaga goosha iyo degmooyinka waa la hakiyey laga bilaabo 1 April. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada iyo dhammaan waxaa la rabaa amarkan in la fuliyo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed ayaa isna fariin u diray ciidamada amniga. Haddaba shacbigana waxa uu ku yidhi, ciidamadana waxaan fari doonaa inay shacabweynaha u dhibriyaan si degan wax ugu sheegaan, iyaga u adeegayaan habeen iyo maalinba. Waxaan fari doonaa ciidamada inay gacan adag ku qabtaan cid kasta oo lid ku ah go-aamada soo baxay, cid kasta oo argagixisada lug siinaysa. Argagixisada hadday noqon lahayd Shabaab iyo Daacish iyo wixii kale la halmaala, waxaan rabnaa gacan bir inaan ku qabanno sidii aan ugu haynay iyo labalaabo. Waxaan doonaynaa shacabweynuhu inay si dhow uga qayb qaataan. Waxaan doonaynaa culimadu inay si dhow uga qayb qaadato. Nabadoonnada, haweenka, dhalinyaradu inay u dhegan nuglaadaan waxa danta iyo dalka iyo dadka ku jirto. Waa masiirka qof walba iyo shaqsi walba iyo guri walba taaban doona wey. Waxaan doonaynaa inaan dalka iyo dadka la badbaadiyo. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan. Qaadka ayaa deegaanada Puntland laga mamnuucay, waxaana caawa fiidkii lagu gubay magaalada Boosaaso, qaadkii ugu horreeyey oo maanta si sharci darro ah ku soo galay magaalada Boosaaso. Waxaa goobtaasi ka hadlay duqa caasimada Dr. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waana kan waxaanu joognaa magaalada geeskeeda, magaalada Boosaaso,
waxaan halkan isugu nimi in howlgalladii maanta laamaha ammaanka ama ciidanka booliiska ee qaybta gobolka bari ee ka fuliyeen magaalada boosaaso oo ahaa in qaadkii la mamnuucay inuu magaalada soo galo qaadadkii soo galay magaalada oo laga soo qabtay dadkii ku ganacsanayay iyo dadkii gadanayay baanu isugu nimi halkan inaan maanta caawa aan ku gubno si alaayligeed waxaan u sheegaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada boosaaso iyo nawaaxigeedaba in wax qaada uusan magaalada imaan karin wixiddii qaad wadata hadda kadibna in laga qaadayo lana gubayo lana ganaaxayo qofkaas ama cidda ka ganacsanaysa ama cidda wadatay sidaa idiin muuqata halkan waxaa lagu gubay qaad laga bilaabo maanta laga mamnuucay inuu soo galo deegaanada puntland waxaa imika goobjooga ahaa gudoomiyaha gobolka taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha degmada marka imika laga bilaabo sidaas oo kale ayay u dhacaysaa haddii la qabto qaad